되는 상황을 잘 지내셨습니다. 그러나 당을 하는 이상 그러나 뜻불안 그러나 당을 하여 당을 더할 하여 그러나 제주도 이어 돌아야샤 그러나 이 무지리도 그러나
caalamka dowladda soomaaliyeed arrinta ayda ah inay fiirka yeeshaan xubuntii shabaab kulaatirba waa u mahadelinaynaa walaalayn amison ee dhiiggooda loo horreen bani aadanka wax hore ku sii waa leeli karaa laakiin dhiig ku sii waa nin walaalka ah dhiiggooda ayna siiyeen inaan annagana ka faa'iidaysano oo ciidamo dhisano oo horey u socono iyagoo oo sharaf ku baxa annagoo ciidamo leh annagoo nabadda ay ahayd muddo badan ee nagu qaadatay ilaa hadda arrinteeda nooma suurtogelin ayagoo inay weligood joogaana ma suurogelayso marka saas darteed waxaa loo baahan yahay arrinta ayda in go-aano laga yeesho fikirna laga yeesho ummadda soomaaliyeed sidii nabaddeeda iyo dowladnimadeeda iyo sharafteeda oo dowladiidka oo duurka ku jiro ay isaga qaban lahaayeen talooyinka loo baahan yahay oo sidaasi ay rabto inay wax ka qabatay ka mid dhinaca kale federaaleynta soomaaliya federaal ay qaadatay ninkii wax kale ku fekerayo wakhti kale la hagaagsiyo soomaaliya federaala qaadatay federaalkaas horumarkiisa maanta waa u jeednaa alxamdulilah gurigu sida ahaan jirtay sida maantay tahay waa loo jeedaa waxaana looga daynayaa puntland federaalka runtii waynu ku horumareen nabadna way ku heleen runtii waxaan rajaynayna maamulba karana meeshaay puntland gaartay inay gaaraan dowladda dhexe baawurkeeda lama diidana hogaamiinteeda lama diidana laakiin wixii aan qaadano sharciga inaynu u hogaamiso haddii ay diiddo wixii annaga aan qaadano sharciga ah oo constitutionkeena u dhigaayo ummadda soomaaliyeed ayadoo oo dagaalo sokeeya iyo qabiilo iyo wax walba ay ku dagaalantay wixii ay ku heshiisay ee hubka ku dhistay oo dowladdan maanta aan ku naaloonayno lagu soo dhisay lagu soo heshiiyey inaan federaal qaadanayo marka federaalku waa in la hormariyaa dalkana saasuu ku hormaraya nabaddan insha allah sidaasaan ku gaari doonaa haddii ilaahay ugagaasiyo dhinaca kale doorashooyinka sanadkii hore oo ay maanta federaaleyntu markaas u maamuladu markaa la wadadhisay runtii waa la dhammaystiray hadala isku doorto lagu heshiiyey haddana hab lagu heshiiyey in isku doorto bay noqon kartaa laakiin qola shaati ayaga isku cabireen in ayaga ay doorasho ku dhigaan siday rabaan ay u sameeyaan soomaali mana hortumi doonto mana suurageli karto waa in wax laga heshiiyey dadka oo dhan ay ka arkaan danta soomaaliyeed laakiin in qolo danteeda laga fiiriyo maa annaga waxaan leenahay ha laga heshiiyo hana laga wada hadlo rwaaqa dhow waa kaga hadalnay mabaadian kaga hadalnay laakiin tafaasiil hoos looma gelin tafaasiisha waxaa loo baahan yahay in inta la galo kadibna wixii lagu heshiiyey baarlamaanka soomaaliyeed oo soomaaliya dhan u dhantahay la geeyo baarlamaanka inuu marka ansixiyo ama wax ku daro ama ama wax ka dhimo ama uu diido ama u ogolaado laakiin lama dhihi karo in qolase rabto u ogoldo lama qaadan karo marka anaga caalamka iyo dowlad soomaaliyeed waxaan ku baaqaynaa in ummadda soomaaliyeed aanta dib loo celinin ummadda soomaaliyeed inay hore loo wado dib heshiisiintu la dhammaystiro dagaalada oo kuwa dowladiidka ah si wada jira oo aan gacmaha dhisaysta loo galo dowladduna ay gacan ka dhiibto waxaa lala wixii caalamka ka yimaado wax kastoo yihiin logistika iyo sanad iyo wax kastoo yihiin ama dhaqaale in dalka loo qeybiyo laakiin haddii siyaasad loo isticmaalo qolo say rabtay u maamusho siyaasadoodana kuma guulaysanayaan dalkii dadkina waa ku dhugo-aya sababtoo soomaaliya waqtigii ugu hub badnayd oo hub soo gaaro wa maantana anaga ciidamadeena maamulada maalinoo ku rasaas la-aan ba loo dhibaateeya oo dhibaato ku gaarta marka in rasaastan siyaasadeeyo oo ayaga bakhaaro ku haystaan annagana nagala dhigo kuwa aan shabaabka ula tirinaynin shabaabka dhibaatihiisna anagana haysaa maalin walba hortaada waxa ugu qarxiya jididkaa naga xiran dhibaatooyin badanaa ku jirna marka waxaan codsanaynaa in caalamka iyo dowlad soomaaliyeed ay fiiriyaan arrinta xaqiiqda la fiirin intaa barbaranka layska dhaafo waxa xaqaa soomaali xaqeeda iyo dareenkeeda in loo soo noqdo taasna rajaynayna laba kun iyo labaatanna waa rajaynayna soomaaliya in xaqa isla ogolaatay ay wax ku dhisato taas ayadaana soomaaliya oo dhana laga rabaa laakiin gaar ahaan in hay-adaha dastuuriga ah iyo maamulada iyo dowladdu inay wax isla gartaan dadweynahana loo bandhigo waa baasantiin waxaan idin rajaynayaa kun shirka waxaan u rajaynayaa kun salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh